inta la xaqiijiyay 10 ruux ayaa ku geeriyootay halka tiro inta ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii gaariga loo yaqaan cagaf-cagafta oo marayay magaalada Baladweyne uu ku godoomay gaariga cagaf-cagafta oo inta badan dadweynaha isticmaalaan xilliyada biyaha ay soo baxaan ayaa waxa uu ku godoomay xaafada Nuur Xawaad ee magaalada Baladweyne gaariga cagaf-cagafta ayaa isticmaalaan xilliyada biyaha ka ay dadku isticmaalaan inuu ka bixi karo biyaha deegaanka ay dadka deegaansadeen ee duraadka Baladweyne oo loo yaqaan Ceel Jaalle ay ku sugu yihiin dadka ka barakacay magaalada Baladweyne dadkani geeriyooday ayaa isugu jiray rag iyo dumar waxaana la sheegay in tirada dhaawacanta loo qaaday isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Baladweyne Maxamed Toone Ciilaaw wararka telefishinka Star Baladweyne